kulan wada tashi ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho sida warkan uu ku eegay wariyaha Ismaaciil Xaji Cabdulla. Kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen beesha Xuseen Maxamed oo ka mid ah beelaha Hawaadle ayaa waxa isugu yimid u dhaliileen xildhibaanka beesha ugu jira dawladda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa isugu yimid siyaasiyiin, aqoonyahanno, culimaadiin, wasiiro iyo dad aad u fara badan oo ku abtirsada beesha Xuseen Maxamed oo ka mid ah beesha Hawaadle. Waxaana kulanka beesha Xuseen Maxamed isugu timid lagu dhaliilay xildhibaanka beeshaasi dawladda ku matala xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono oo sida ay sheegeen siyaasad khaldan ku matala beesha. Mas-uuliyiinta iyo aqoonyahannadii goobta ka hadlay waxay ka mid ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Hirshabeelle, mudane Maxamed Deere, siyaasi Cabdixakiin Faarax Kuushin iyo sidoo kale aqoonyahan Cali Khayr Shiikh. Ugu dambeyntii kulanka ay beesha isugu timid waxay ka soo saareen warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyay wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Hirshabeelle. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واحد كلام مستعجل وحالي لو مرتقاضي بل إن لبك المدودان كي راهدو شركة مانتا بهوين تحسين محمد اسكوب تمد وجدد لغلها وجدد لغلها وهي هي ورئيسي يحراسي حالده كسوان تيهيد حسين محمد نعم سياسة دغالها هير قبل هير فدرال ورئيس فربضن بالغالي والاسبوع بيستي والاكال ورقاتي دبدي يقودها نوا قارسين هنا حسين محمد وحمان تقوان كبغاري مدشان انو قد سارو كسو طلب بحية نباتوين كا ما انتالك لغسو جيري sidii loo bixin lahaa kadib shir labaad la isku yimaado taas oo lagu kala saari doono gudiga kala noocnooc ah oo socon doona inta uu Xuseen Maxamed jiri doono caalamka uu jiri doono wax socon ayay noqon doonaan. Waxaan baahanta Xuseen Maxamed u sheegaynaa shirkan waa u furan yahay cid walba oo horumarka jecel. Shirka labaadna waxaan ku casuumaynaa cid walba oo aaminsan مرحلة maanta uu ku jiro Xuseen Maxamed inuu ka baxo horumar gaaro barwaaqo gaaro heer gobol iyo heer federaalba. Waa mahadsantihiin dadka halkan isku yimid. Waxaan rajaynaynaa dadka dibadda leh inay go'aankaasi qaataan wixii tala ereh ee kasoo tala bixi doonaan guddiga la abuuri doonan ee la soo xiriiri doonaan ilaa idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.